السلام عليكم وردك دقاهات دك إيماني ودك تركيغا وحي شيغيان إن إردوغان و هقاميني عددكي حد اللغتري إلا يدور قبل أو ودن كاسي تركيغا قده سكاميدا إردوغان أيال شيغيا عددكي قده اللتريي إلا يو شن قبل أو آد وير ير لغتريي و كغهوريو نينك لغو مقعب وكليج ديگار أوغلو een marka aan fiirino Erdogan ilaa hadda waxa la leeyahay goboladaas aadka u yaryar oo aanan kamid ahayn caasimada Ankara iyo Istanbul iyo gobolada kale ee aanan wali codadkooda tiriskooda aan markaas tiriskoodu waa u socdaa laakiin systemka aan wali la soo gelin waxa la leeyahay wuxuu marayaa gudaha 49.43 halka Kılıçdaroğlu oo gulu maraya 49.47 marka dibadda la fiiriyana Erdogan wuxuu marayaa 48.94 halka dibadda oo Kılıçdaroğlu oo gulu isagan oo marayo 49.46 labada nin markaas u tartamay xilka madaxweynimada ee Erdogan iyo Kılıçdaroğlu oo gulu labaduba dadka goobaha yaani codbixinta markaas lagu tiranayo iyaga masuulka ugu ah waxay ku amreen in ishooda ay furaan isla markaana ay la socdaan warqad walba oo markaas la qaadayo ee in ay iyaga leeyihiin in kale si markaas aan wax isdaba marin haysan u imaanin ilaa ay hadda gudiga doorashada waxay sheegayaan in saacad kadib iyagana ay qaban doonaan shir jiraa'id markaas ay ugu dhawaaqi doonaan cidda markaas doorashada wadanka Turkiga ku guuleysatay ee markaas ay si guud warbaahinta ugu sheegi doonaan ilaa ay hadda nidaamka xagga warbaahinta loogu talagalay looma fasixin yaani codadkii markaas la xisaabinayay laakiin sida ay sheegayaan goor dhow ayaa la fasixi doona maadaama cilad yar xagga ee gudiga doorashada ay ka haysato laakiin hadda warbixintan idin soo gudbiyay waxay ahayd warar degdeg ah oo inkastoo caasimada sida Ankara iyo Istanbul iyo gobolada kale ee markaas ay wareegii koowaad ee codbixin badan ay ka heleen ilaa ay hadda codadkoodu aan la tirin laakiin inta badan waa la soo xiray goobihii codbixinta wadankaasi Turkiga maadaama hadda ay lixdi ay ku dhawdahay ama lixdiiba ay tahay si walba ahaatee wixii ku soo kordhaa ee barnaamijkaasi doorashada wadanka Turkiga halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadii ilaahay yiraahdo marka haddaan kugu celiyo Erdogan isagu ilaa hadda wuxuu ku hoggaaminayaa 49.43 halka Kılıçdaroğlu gudaha uu ku hoggaaminayo 49.47 dibadda waxaa la sheegayaa 49.94 Erdogan ayaa hoggaaminaya halka dibadda uu hoggaaminayo Kılıçdaroğlu 49.46 si walba haatee insha Allah wixii ku soo kordha halkan idinku ugu soo gudbin doona waa anigu Xasan Ismaan Xajiidan leh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh